isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Dirir Cabdi ayaa ka hadlay goob caafimaad oo ku yaalla magaalada Burco oo ay xireen halkaasoo lagu daaweynayay dad uu soo ritay xanuunka shuban-biyoodku iyadoo hore wasaaradda caafimaadku uga digtay goobaha caafimaadka gaarka loo leeyahay in lagu daaweeyo dadka shubanku haleelay ugu horeyn isuduwuhu wuxuu ka warbixiyay xaaladda shuban-biyoodka magaalada Burco taa aad iyo aad bay xaaladdu wanaagsan tahay xaaladda shuban-biyoodku way fiican tahay way stable cid ku dhimatay ma jirto meeshii daryeelka sidii buu socdaa alxamdulilah baan joognaa insha allah haddaynu wadno dadaalka lagu jiro qof ahaan iyo qoys ahaan iyo dad ahaan iyo mar ahaanba dhammaanteen waynu ka adkaanaynaa marka waxa weeye dadku ha ogaadeen inay nadaafadda ilaaliyaan inay cuntada la ilaaliyo nadaafaddeeda inay farxalka la badiyo wax kastoo la qabanayo cunto la taxalluqa inay biyaha la iska bayliyo in raashinka isagoo aan daboolayn aan la cunin oo raashinka oo kulul dadku ay cunaan ama diiran waxa loo baahan yahay dadkan wax iibinaya iyaguna inay ilaaliyaan cuntadana iibinayaan dadka ka iibinayaan oo ay nadaafadooda ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan duqsiga iyo oo si fiican ay u daboolaan sambusaha xabxabka qudradda kaleeto dadkuna markay iibsadaan waa inay iska maydhaan intaa maalin walba ku celcelinaa insha allah haddaynu saa u wadno nadaafadda guriga ka shaqeyno jaafeel ku maydhno suuriyaasha dhulka caruurta taabanaysa qofkii dhiigto haysta uu ku maydho qofkii aan haysan biyo sifeeya isagana waxaa laga doonaya inay biyaha iska kariyaan isiduwa dr yuusuf dirir waxa uu ka hadlayaa goobaha caafimaadka ee xidheen waxaa ahaa nin yamaniya ninka yamanigii meel buu iska furtay wuu ku horqayeelayay dadkiina gudaha ku xareystay marka boliiskaanu kaxaynay isaga oonu soo xidhnay dadkiina qaar way diideen oo yaaceen garan mayno waxay ku arkeen qaarna meeshii bay ku soo xidheen marka maanta laga hawlgalayay si aan uga soo saarno inta kaleta beeshinada ee meesha ku hadhay kuwan reer somaliland qudhooda waxaa loo baahan yahay inaanay ku kicin waxaas oo ay ka digtoonaadaan meel keliya ayaa shubanka lagu daweynayaa ka daaya dadka lugooyada waxaan ognahay dad kaleeto oo xitaa qaar cusbitaalkan ka shaqeeya inay furteen farmasiyaal ama meelo ay ku daweeyaan dadka taas lama ogola dadku ha ogaadeen inaanay meelaha u tegin meelaha anaguna waanu ka howlgelinaa boliiska iyo cid walba way ka howlgelaysaa dhakhtarkii lagu qabto ee samaynaya waxaas waxa weyaan shaqa laga qabanayaa kamana shaqeynayo gobolka kamana shaqeynayo somaliland dhakhtarada reer somaliland waxaan leeyahay u hoggaansanaada sharciga dadkiina unaxa ixtiraama ka joojiya dadkana farmasiyada ku haysataan iyo dhulkan waxa weyaan waa kharad weyn oo ka gelisan ummadda iyo dadka dadkuna ayaanay u tegin iska ilaaliyeen ayaanay u tegin ha yimaadeen halkan waa bilaash adeeg kaamila loogu qabanaya waxay u baahan yihiin oo dhan waa loo qabanaya laakiinse ayaanay u tegin dadka lacagta ka guranaya u shaqaysanaya ka shaqaysanaya mahad cali goodir star tv burco